ururkan mahigan ee dhalinyarada ah ee rag iyo dumar leh ee mutacallinta leh ee shabaabka ee qoyahanka leh ayaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anuu wiig horaydiibi aynaba iyo saraar baan ka yimi waxaan la soo shiray dhalinyaro idinkoo kala ah oo qoyahana iyo odayaal iyo muqaal iyo waxgarad iyo deegaankii saraareed ee gobolka saraad waa arkaseen wixii daamiidiya ka dhacayay iyo siday wadan u taageereen iyo siday noo soo dhaweeyeen marka xisbiga wadani marka hore dowladdii aan doorannay xisbigii hore hal u doorateen wuxuu ku dambeeyey musuqmaasuq kala dambayn la-aan hantiboob badboob dhulka uu boobo badda uu boobo meel kasta oo uu boobo dariiqyada uu boobo waxaasoo dhan uu ku dambeeyey waxa ugu xun ee uu ku dambeeyey waa cadaalad darro waxa ugu xun ee uu ku dambeeyey waa kala dambayn la-aan waxa ugu xun ee uu ku dambeeyey waa sixir barar sixir bararka shan iyo labaatankii sano ee somaliland jirta ama lix iyo labaatankii sano maanta wuxuu marayaa boqolkii doolar milyan sidee baynu u noolaan karnaa sidee baynu u noolaan karnaa sidee bay arkeena mushaharka yar qaataa lacagtii madaynka marka marayso sidee u noolaan karaa maxaa sixir bararka keenay waxaa keenay musuqmaasuq waxaa keenay kala dambayn la-aan waxaa keenay maaliyaddii oo aan shaqaynin waxaa keenay maaliyaddii oo qof gaari yeeshay waxaa keenay bankii oo qof gaari yeeshay oo aan shaqadiisii gudan kari waayey oo sahli kari waayey oo fadhii noqday markaa dhalinyaroy waxaan u baahannahay inaan samayno isbeddel isbeddel cadaalad wata oo kredito ka maalin marka jaamacadaha ka baxdaan madaxweynaha mustaqbalku iyo xisbiga wadani waxay ku ballan qaadayaan inay horumar iyo cadaalad idiin sameeyaan oo aanay eex idiin samayn oo maanta waxaa jirta waxaa jirta maxaa taqaa yaa taqaanaaye ma jirto maxaa taqaanaa ma jirto aqoon maxaa leedahay ma jirto waa ogtihiin wixii naasu adari naasu waxaa tihiin raggii jaamacadaha ka baxay min sana haddaa maanta shabaran soo baxaan maxaa la qorayaa danka guriga wasiirada jooga ay caylada yihiin ay caylada yihiin inan kasta oo mastara oo aqoon leh oo idaxaanka safka hore gala musuqmaasuq baa lagu reebayaa waa dhalinyaroy sida musuqmaasuqa ula dagaalamo maxaynu ku waajiba waxaynu ku waajiba farteenna inaynu musuqmaasuqa ku suulino oo isbeddel ku samayno oo aynu doorano waxaasoo dhan xisbigaa ballan qaaday aynu doorano gobolka saraar uu ila soo aqbalay inuu isbeddel sameeyo oo uu doorto xisbiga wadani gobolka dagdheerow idinkaa bilaaba wax kasta oo wanaagsan anigu kursiga sare dagdheer ayaan ka baxay oo ku soo barbaaray markaa idinkaa bilaabee ururka mihigaanow waxaa ku ballan qaadaan inaan isbeddel samayno oo fartiinna ay isbeddel ku samaysaan oo aad doorataan kii cadaaladda idinku hogaamin lahaa kaasoo ah cabdiraxmaan ciro iyo madaxda la shaqaynaysa inaad doorataan war ma dooranaa inshaa allah isbeddel baynu samaynanaa waa nala qaadateen annaguna waxaan ku ballan qaadanaa ballanta aanu gallay oo hortiina ku gallay ee aan soo ballan qaadnay inaanu hadhow aad nala xisaabataan oo kiina idinku yar iyo uu la xisaabtamo madaxweynaha mustaqbalka uu la xisaabtamo taasaanu ballan qaadanaa isbeddelkaasa inoo dhana afar bilood baa ka helay kaarka qaata kaarka marka qaadataan ninka aan kaarka qaadanin isbeddel ma samayn karo kaarkaa marka qaadataan ayaa isbeddel samaynaysaan kaarkiina huusada markaasaan isbeddel samaynanaa assalaamu calaykum